Soomaaliya markay wax dhacaan hadaan la dhayn general Kirihi Raana ayaa soo xirnaa hebel soo xiray general ku dhayn dilku waa iska soconaa inta dhimata laabna xariisto xaalad waa deganta soo dhawaada war fiidiyowga aad ku soo gaaray si gudbi gacanta kuma xanuunaysa aan maanta wax dhacay laba dhacdo nin taliyaha ninka ugu furcoonay gobolka Hiiraan arkay kaxsada madaxdooda keenay jirood wada taqeenan maxamed sanay laabna xariisto wax lagu dilay muqdisho dil qorsheysan oo sirqool ah qodobka labaadna waa qaraaxyo jalaal xisid dhulka lagu la sameeyay aydan waxa ku dhintaa laawna xariista ma qaana tirada dhimashada iyo dhaawaca ma ogi sida kala xaalku waa mid degan waad ogtiin Hiiraan dhibaateeda badan ta shabaabkii iyo wixii waa wada socdaan oo hal qolo duulan lagu yahay Soomaaliya oo dhan dagaal ka socda laakiin meel Hiiraan ayna lama qariyo meel Hiiraan ayna ceel laga duugo meel Hiiraan ayna xoolo laga bareeyo waa dil siyaasadeysan oo wajiyo badan leh qawaarijta magac wadato laakiin gacmo iska badan yihiin Hiiraan oo markay maalin walba waan idin sheegaa markay wax dhacaan waxaan idin yiraahdaa indhaha bulsi iyo cid ha aaminin oo yaan la idin soo dhex gelin oo baawurka socda baara oo qofkii socda baara hadda bilowdayna waxa maqlaayay niman maalmahan ku soo batay oo waxa jiro meelaha boosta jooyinka baawurta laga raaro tusbaxyo iyo alaabo shaandhada shaaha lagu miiriyo waxyaalo ku wareejiyo gacmaha ku sido waa shabaab beledka hore uma joogi jirin baastamir iyo shaahmir ma wareeji jirin tusbax ma wareeji jirin dukaamada waxaas lagu gadi jiray niman ordaayo boostaaja kasta taagan baawurki baxa dadkii saaran ma rabtaa dhahayo wixii ilaalinaya beledka ku soo batay cid yaa tihiin intaad degan tihiin ganacsigaan intee ka keenteen yaa noo aheedeen dhahaysaa uma jirto war shabaab iyo waxa kale oo dhan adinkeedii la dagaalsiin xoolaha la bareeyaa ceelashii la duuga beledkii la qarxiyaa Soomaaliya oo dhan hadda dagaal ku jirto gobollo badan oo ka socda hal magaalo la qarxiyay ma aragtay hal ceelo la duugay ma aragtay hal xoolo la bareey ma aragtay intaas ba xawaalay ku dhanta saas marka waxa uu ogtahay marka wixii tusbax wareejina oo busta wareejina shaahmiir iyo baastamir wareejina oo magaalada ku cusub oo dhan waa in iska fiirisa baawurka socda dhan istaaj hadaa ragtay hadaa dumar tahay bartiisa ku celi adiga ku dhaafin haduu qof caadi yahay nafsa haduuna ahayn warwaa haya dhe warniman yahow in leedin ciribtiraal raba runta idin sheega keligiina leedila dagaalsan ama qaraxa ahaato ceel la duugay iyo sac la bareey ri la bareey iyo ha ahaato ceel daawo lagu shubay waxaas oo dhan idinka leedin ka hela waa la soo wada baxay waxa la yiri cidda shabaab ma la dagaashay ha waa ninkii waalnay oo geedka ka soo dhacay oo tacsida lagu tago yiri in geedka ka soo dagaba ka sahlan cidda shabaab horta ma la dirirta ha waa jaaniska inay ku soo dhax gamba jirto arinta qaraxyada ishina idin macalina kaliyin in laydala dagaalsan waa u jeedin taas waa taasa dilka taliyahan uu imaanayna dilka taliyaha horto ninkii dilay general uu soo xiray hadaan la dhahaynin baash waa iska walaacsanaane taliyi ugu horeeyo la dilay ma noqonaayo kii ugu dambeeyna ma noqonaayo laakiin tacsi iyo ducaana wadnaan kaas waa dhinta Allah uu naxariisto dilkiisa shabaab iyo dad kale iska kaashaday dadkaas kale dad kale ma hawaad leh waa anu baasha meel ayna lahayn iyo ma saaro maalintan qolo ka hadlayo qoladaasu dambiga ayda ku jirto runta markaa idin sheego maalintan qolo ku dhagan oo aragtay general ko maanta qolo suran qoladaasu dambiga maalintaas ayda gasho ninka maxamed sanay oo xamar lagu dilay waxaa dilay shabaab iyo niman saraakiil oo xawaadle ah oo wada socdo oo wada heshiis ahaa anu waxay dhacsay dhacayna u sheegaa cid kale dusha kama saaro xawaadna wuxuu geystay cid kale muu geysanayo hadii hadda waxa waayeen yow ahaa hebel oo ahaa hebel oo ma ka dhaara kartaa leeyahayna kama ba dhaara kariya ana ogey waa kaasa anu hadda ma magac dhabaayo hadii war xawaadla shabaab soo raaca oo ma jiro wax dil aan leedin adinka idin taala laakiin anigu runtan idin sheegaya maantay niman ogahay hadaan ninkaas loo qasqaasayna baasho iska walcasanaato laakiin dilkiisu ninkaas maanta hiraabna ma jiro qabiilo kalena ma jiro xawaadlihii shabaab uu jiraa ujeedkii kala hayana ayaga yaqaana la soo weydiiyey waa idin salaamayaa indhaha la furo saraakiila waxaan leh niman yahow lugta meesha dhigiisin iska fiiriya qof hala saaxiibinaha meel lagaa ballamiyaha tegin jidaad saaka marta galabtiha soo marin reedaha iska fiiri staffna wado nin kasto inta noolaada la hadlaa intii dhimatay dhimatay oo war hebel uu yima oo xaaladda ka war oo war maanta qadada ma jaadka anaa qabmi hebel uu maaba lagu saaxiibka saaxiibka naftu ku dhaxaysa lagu soo dira markaad meeshii soo istaagtay xabada dhakab lagu seena adiga markaad hebel ay soo wacay ma dhihi kartid waa dhimato si waa la dhimato laakiin hadda maalmaha waxa la isku dira saaxiibtinimo beebeero inta lagu la noqdo asuumaad lagu sameeyna meesha markaad soo istaagtay jidka lagu gala qab